kusoo dhawaada warka galabnimo ee calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaas uu iskaraab saarko beelka furuddaabu wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo axad ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog culus mooshin culus oo laga keenay madaxweyne farmaajo isla markaasna la doonayo in xilka looga qaado sidoo kale laba mooshin ayaa socdo haddii uu ra-iisul wasaare cusub soo magacaabo in lagu celiyo hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya mooshin gebagaba maraya saxiixiisa xogta soo gaartay calansida media ayaa tibaaxaysa in uusan ahayn keliya hal mooshin uu wajahi doono madaxweyne farmaajo laba mooshin oo ay adag tahay midkood inuu ka badbaado ayaa madaxweyne farmaajo laga diyaariyey golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya oo aada u raadinaya in ay helaan muddo kordhin laba sano ahi ayaa u arka ridiista iyo maamuuska xayuubista madaxweyne farmaajo xalka ugu weyn ee mashaakilka iyo xasaradaha siyaasadeed ee taagan maanta mooshinka koowaad ayaa ah in lagu celiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya loo dhisi doona ee uu soo dhisi doono madaxweyne farmaajo kadibna mar labaad hadduu shaqsi kale uu magacaabo sidaasi lamid ahi ayaa mar kale lagu celinayaa ra-iisul wasaaraha labaad ee uu soo magacaabayo markaas kadib wuxuu madaxweyne farmaajo uu ku qasban yahay inuu baarlamaanka hor yimaado siduu u weydaysto codka kalsoonida isla markaasina halkaasi mooshinka lagu ridi doonaa asiga mooshinka labaad ayaa ah midka hadda saxiixiisa gabagaba uu marayo kaasoo lagu doonayo in lagu ceyriyo madaxweyne farmaajo kadibna lasoo dhiso dowlad kumeel gaar ahi ee baarlamaanka federaalka soomaaliya uu helo muddo kordhin laba sano ah oo sharciyad leh guddoomiyaha golaha shacabka mursal sheekh cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee muude ayaa u arka ridista madaxweyne farmaajo inuu yahay xalka keliya ay ku heli karaan xildhibaanada muddo kordhin ama laba sano oo xilka ay sii dheeraystaan madaxweyne farmaajo ayaa olole xooggan ugu jiro inuu ra-iisul wasaarihiisa cusub uu cod ugu helo golaha shacabka siduu uga gaashaanto mooshinka ay ka diyaarinayaan kaasoo xilka loogu qaadi doono isbuucyada soo socda soomaaliya waxay galaysaa mawjado culus oo siyaasadeed oo madaxweyne farmaajo xilka loogu tuurayo balse waxay noqonaysaa xalka guud ee dejinta xasaradaha siyaasadeed ee hadda taagan guddoomiye muudey oo ah xeel dheere khabiir ku ah ridista golaha xukuumadda ayaa lasoo warinayaa inuu horboodayo mooshinka lagu ridayo madaxweyne farmaajo siyaasadda soomaaliya saaxiib joogto ahi ma leh ee waxay leedahay dana joogta ah isla markaasina lacag kala aruursi si kastaba ha ahaatee mooshinadani ayaa waxaa la kala gadanayaa qofkiiba $30,000 codkiisa wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa mooshinada iyo lacagaha lakala qaadanayo fadlan nala joog dhinaca kale taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada puntland oo dagaal lagu dilay maanta wararka ka imaanaya gobolka mudug ayaa sheegaya in saaka dagaal ka dhacay waqooyiga magaalada kaalkacyo ee xarunta gobolkaasi lagu dilay taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka puntland gaashaan la sare cismaan cumar maxamed allah u naxariistee dagaalkaasi ayaa ka dhashay howlgallo ciidamada puntland gaar ahaan ilaalada madaxtooyada ay ku qaadeen maleeshiyaad ku sugan warshadda kabista ee gaalkacyo waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad u dhexeeya labadaasi dhinac ragga maleeshiyaadkaasi ah ee dagaalka kala hor yimid ciidamada ayaa la sheegayaa inay ka ganacsanayeen maandooriyaha khamriga balse booliiska ayaa la wareegay warshaddaasi sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dagaalka lagu dhaawacay 7 qofood oo kale oo isugu jira dhinacyadii dirirta ka dhexaysay iyo shacabka xaaladda ayaa hadda degan mana jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka puntland dilka taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo ay haatan madaxweyne saciid dani uu ku sugan yahay waqooyi gaalkacyo dhinaca kale wararka puntland ayayna ku jirnaahay saciid dani oo hadda war kasoo saaray dilka taliyihii madaxtooyada puntland madaxweynaha dowlad goboleedka puntland mudane saciid cabdulaahi maxamed dani ayaa si adag uga hadlay dilkii taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulka cusmaan cumar maxamed oo ku dhintay dagaal saaka ka dhacay waqooyiga magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ugu horreyntii saciid dani ayaa tacsi tiiraanyala u diray marxuumka iyo 3 xarigle axmed yuusuf cabdi oo isna lagu dilay dagaalkaasi madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi dani waxa uu tiiraanyada geerida allah u naxariistee taliyihii ciidanka madaxtooyada puntland marxuum gaashaanla sare cusmaan cumar maxamed iyo 3 xarigle axmed yuusuf cabdi la wadaagayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda puntland si gaar ah ciidanka daraawiishta gaar ahaan ciidanka madaxtooyada eheladii qaraabadii qoyska iyo saaxiibadii uu ku geeriyooday marxuumka ayaa lagu yiri war qoraala oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne dani sidoo kale madaxweynaha puntland ayaa alla ugu baryay labada marxuum inuu ka waraabiyo naxariistii janno madaxweyne saciid cabdulaahi dani ayaa sidoo kale tilmaamay allaha u naxariistee marxuum gaashaanla sare cusmaan cumar maxamed inuu ahaa shaqsi wanaagsan oo shaqo yaqaan ahi
isla markaasna ku wanaagsanaa hoggaaminta ciidanka. Marxuum Cismaan Cumar Maxamed ayaa ku dhintay howlgal ciidamada Puntland ay ku qaadeen maleeshiyaadka ku sugan warshadda kabista ee Gaalkacyo, waxaana halkaasi ka dhacay iska hor imaad dhex maray labada dhinac oo geystay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra'iisul Wasaare Khayre Fahad Yaasin oo markii ugu horreysay kulmay xalay isla markaasina arrin xasaasi ah ka wada hadlay iyo raaligelin loo geeyay Ra'iisul Wasaare Khayre. Ra'iisul Wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo xilka qaadis lagu sameeyey 25-kii Luulyo ayaa waxa markii ugu horreysay ay xalay is arkeen Fahad Yaasin oo raaligelin wada isla markaasina halkaasi iska qancinayay. Kulanka ayaa Khayre laba jeer oo hore ka diiday in uu la kulmo Fahad Yaasin oo ah maskaxdii ka dambeysay in xilka laga qaado Xasan Cali Khayre isla markaasina ah furaha madaxweyne farmaajo. Kulankii xalay ayaa waxaa Fahad Yaasin uu ka codsaday Khayre in uu ka cafiyo wixii ku dhacay isagoona dusha ka saaray xilka qaadistiisii madaxweyne farmaajo, wuxuuna sheegay in been laga faafiyey uusan wax shaqo ah ku lahayn xilka qaadista. Isla markaasina qaabkii xilkii laga qaaday Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxaa ka dambeeyay madaxweyne farmaajo ayaa maskaxda iska lahaa iyo asxaabtiisa kale. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka aqbalay cafiska uu weydiistay Fahad Yaasin, waxaana shirka ku weheliyey laba qof oo uu mid ka mid ahi lagu sheegay magaciisa Danjire Cawaare Cali Kulanle oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha. Ujeedka loo keenay Danjire Cawaare ayaa ahayd in Fahad Yaasin uu Xasan Cali Khayre ku qanciyo in loo magacaabo booska uu banneeyey ee wasiirka koowaad ee Danjire Cawaare ayaa xaaskiisa waxa ay ka mid ahayd la taliyaasha aad saameynta ugu lahaa Xasan Cali Khayre, Samira Geyte, sida ay calansida media u xaqiijiyeen ilo wareedyo. Fahad Yaasin ayaa shirka ka ballan qaaday inuu wixii awooddiisa ah u gelin doono sidii uu ugu qancin lahaa madaxweyne farmaajo in xilka lagu magacaabo Danjire Cawaare oo muddo ka badan 6 bilood ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Isla markaasina Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre isku fiican yihiin madaxweyne farmaajo ayaana la ogeyn inuu aqbali doono farinta uu Fahad Yaasin ka wado iyo in xilka wasiirka koowaad lagu qanciyo Xasan Cali Khayre. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasin oo iska baryeeray wixii ku dhacay Xasan Cali Khayre ayaa raaligelin ugu tagay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre kadib waa uu ka aqbalay raaligelintii uu waday Fahad Yaasin. Isla markaasina Fahad Yaasin wixii qalad ahay ee ku dhacay Khayre wuxuu dusha ka saaray madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, baarlamaanka oo diiday asixinta hindiso sharciyeed ka hor imaanayay diinta Islaamka, xarunta Filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka furmay mid ka mid ah kulamadii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulanka uu shir gudoominayay gudoomiye Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa mashruuc sharci ah oo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada, kaasi oo laga doonayay inay akhrinta koowaad marsiiyaan xildhibaano ka hadlay furitaanka kulanka. Ayaa si cad u diiday mashruucani iyaga oo sheegay inuu diinta ka hor imaanayo iyo dhaqanka suuban, xataa in akhrinta koowaad la marsiiyo loona baahan yahay in marka hore wax laga bedelo. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dalbaday in laga doodo arrimaha doorashooyinka xilli ay jirto tuhun ku aadan in baarlamaanka uu maanta samayn doono muddo kordhin, isla markaasina taasi ayaa laga cabsi qabay. Warar hoose ay helaysa calansida media ayaa sheegaya in kulankii shalay uu yeelanayay. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dalbaday in laga doodo arrimaha doorashooyinka xilli ay jirto tuhun ku aadan in baarlamaanka uu shalay samayn rabay muddo koror si xoog ah, isla markaasina gacantaag ahi. Warar hoose ayaa helaysa calansida media ayaa sheegaya in kulankii shalay uu yeelanayay Golaha Shacabka lagu qabo tuhun ah inuu mar qura ajandihiisa isbedelo si la mid ahi qaabkii loo riday Ra'iisul Wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ajandaha aan ku jirin markii codka kalsoonida loo qaaday xukuumaddiisa. 25-kii bishii hore ee Juulay ayay ahayd markii xildhibaanada fariin qoraal loogu diray ajandaha kulanka ka doodista doorashooyinka 2020-2021 uu mar qura isu bedelay kalsooni u qaadista xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana durbadiiba si fawdo iyo buuq ku jirta loo riday xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Taas ayaa ilaa iminka laga cabsi qabaa markasta xildhibaanada feejignaan ayay ku jiraan ay kasoo horjeeday madaxweyne farmaajo. Kulan kasta oo furma oo ka furma Golaha Shacabka, ajandaha loo ballansan yahay oo keliya ayaa laga doodayaa mar qura ayay rabaan in Mursal iyo Muuday ajandaha loo fadhiyo aan ahayn inay dul keenaan ajanda kale oo ah muddo kordhinta madaxweyne farmaajo, isla markaasina gacantaag buuq iyo sawaxan halkaasi ka dhaliya. Mursal iyo Muuday ayaa qorsheynaya in mar qura xildhibaanadu iska fadhiya inay dul keenaan in muddo kordhin loo sameeyo gacantaaga, isla markaasina dadka taageersan madaxweyne farmaajo ee mar qura taagan, isla markaasina sidii Khayre oo kale loo ansixiyo 2 sano in madaxweyne farmaajo loogu daray.